دولد إثيوبيا مرنا ما حق وما لها إن أي فرقلين كوسا ما يسو مدح بنانا جمهورية فدرالك الصوماليا فالكا أو كوكا أي مدح وينها وقت جيسا لماذي إن أي تهي فال قيانة قرن أه حضر وحي لم يديهين شعبك الصوماليات ما أنت راليكم أها بدودي إن لقات راليكم أها الصوماليات ما أنت ما دام على توبري أمني قدو كفلينهين وحان عطسانينا إن سيد دك دك أقوبل كاس عيدا من لوجيو ولب عيدا مدى سيدة قاركو وطاو برانا وسبيشال كا أو يدانب إيو غرغر يكمدهين إن هالكا لغي قوبل كاس وا قوبل داد كيسا يدوار ويهين إن إيز دفاعان صومالي وا دل مدح بنان سيدة إتوبي دل مدح بنان وطاي ودام بدنا يوهين قد يدى مدح بنان إذا دولد دا صوماليات ميل عد بيكا استاكتي أنك ودانا يهل دوانا دي دادك شعب كاس متلاين وحا واجب نغا سارين يهين عرمها نوع عاسمر كي دعان inaan dadku u kala cadeeyno oo dabcan waa dareemi kartiin duruufaha ku hareereysan dadka reer Hodur ee loogu faa'iideystay kin maamulka Koonfur Galbeed ee oo waqtigiisa hore u dhamaaday mandate-kii loo doortay isagoo ka faa'iideysanaya duruufahaas amni duruufaha siyaasadeed ka jira wadanka inuu uga faa'iideysto inuu shacabkii u isticmaalo shacabkii la soo abaabulo shirkeenana ujeedadiisa dabcan warmurtiyadku ku qornaa kaliya waxaan rabnaa inaan adkeyno wax maanta ka dhacay xudur ee gobolka Barkool degmadiisa xudur oo ah banaanbax loogu soo horjeeday imaanshaha lagu sheegay ciidanka ciidamada iman doona dawladda Masar oo aan walaalanahay sidoo kale la leeyahay Itoobiyaan baan rabnaa dabcan dadka reer soo dadka Soomaaliyeed iyo dadka degmada xudurba waxay og yihiin qadiyadda ka jirta Itoobiya Soomaali ka dhahaysa oo ku saabsan madax banaanida wadaneed oo ay diiday Itoobiya taas marna ma ahmid marmarsiin looga dhigan karo oo amniga iyo joogitaankii Artemis ay ku joogtay dawladda Itoobiya ay Soomaali ku joogtay Soomaali waa dal madax banaan siday Itoobiya dal madax banaan u tahay wadamo badan ay u yihiin qadiyadda madax banaanida dawladda Soomaaliyeed meel cad bay ka istaagtay annagu wadaanahay xildhibaanadii dadka shacabkaas metelayna waxa waajib naga saaran yahay in arrimaha noocaas markay dhacaan inaan dadku u kala cadeeyno oo dabcan waa dareemi kartiin duruufaha ku hareereysan dadka reer Hodur ee loogu faa'iideystay daruuf baa loogu faa'iideystay oo ah daruuf amniyeed in amnigooda la sugay in ay sheegadi muddo ay ciidamada Itoobiya sidoo kale caawinayeen laakiin ciidanka Itoobiya Soomaali waxay ku joogeen mandate AMISOM waa la dambedelay Artemis bay ku joogeen ma aha amniga ay Soomaali ay ka caawinayeen iyo mandate-ka amni ay ku joogeen inay ku bedeshaan madax banaanida Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda taas ma aha wax suurtagal ah taas ma aha wax la aqbali karo taasna ma aha mid marmarsiin looga dhigan karo in maanta lagu taageero oo joogitaankooda inoo joogaan waan dareemi karnaa dadka reer Hodur ee go'doonka ay ku jiraan muddada fog oo 19 sano ah waan dareemi karnaa halista amni ay dareemi karaan oo haddii ay ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxaan laakiin maamulka Koonfur Galbeed oo waqtigiisa hore u dhamaaday mandate-kii loo doortay isagoo ka faa'iideysanaya daruufahaas amni daruufaha siyaasadeed ka jira wadanka inuu uga faa'iideysto inuu shacabkii u isticmaalo shacabkii la soo abaabulo in gobonimadoodii iyo qaranimadoodii inay diidan yihiin looga dhigo waxaan leenahay shacabkeeni daruuf baa idin kaga faa'iideystay ma aha wax idinku waa ogushiin waan idin ognahay shacabkeeni baa tihiin waan naqaanaa inaadan ii sheeg adii wax idinku isu soo abaabusheen soo istaagteen tihiin laakiin waxay ahayd dhacdo loogu faa'iideysanay maamulka waqtigiisu dhamaaday uga faa'iideysanay maamulka Koonfur Galbeed waa la socotiin muddo 2 sano si sharci daraa meeshii uu ku joogaa wuxuuna diiday inuu la dagaalamo shabaab dabcan wadanka waxa ka socda dib u horeyn oo khawaarijta lagu la dagaalamay waxaad ogtiin dhamaantiin ummada Soomaaliyeed in Koonfur Galbeed ay tahay state-ka kaliya aanan ka socon wax dib u horeyna kaliya ay ka socoto isku dir qabaailada ah isku dir isku diray dadkii deegaanadaas ka soo jeeday iyo dawladda federaalka isku dir iyo joogitaan sharci darro in kursiga lagu sii fogaysto taas marna suurtagal ma aha wax suurtagal doonana ma aha waxaan uga digeynaa maamulkaas ta sharci daraad markii hore meesha ku joogteen waxaadna rabteen in kursiga idinku ilaaliyaan qolada Itoobiyaanka meesha joogo aad sidaa ku joogtaan sharci aan ahayn marka waxaan leenahay shacabka reer Koonfur Galbeed
قد يدوده يجريتان كوده يه سومالين مدوده ويكوين تاي إن قبن مدوده لغو بدشو مامولك كو مشغول سان أبابولك مانتو حدر كدعي لديارين اي ديگموين كلا إن لغو قبته وحان لين هاي كد ديكتونا ده دولد سوماليات نو ودن كان يغا مسولك عيدن كي جوغي لها عيو عيدن كي كبح لها دولد سوماليات مسولك دولد قولات غار علماء قلي كرت دولد عيدن كي جوغي لها يه كوي لكين لها طبعاً إثيوبيا ندور بكل هاي ما أنت إثيوبيا سومالي إذا كقدرن أو دون كروج هاي سومالي نوقيته إن ما رح بناني ده هذا قرمت يبدأ هذا لغو سو قدريس واحد سومالي رال كنا قن اسمها شعب كأن مثل إنن رال كماها دروب بالغو فايديستي هل فريم بان ربع قوم إنسانين هل كان قدام بين أن كدرو دولة سومالية واجب بايدن كذا سارن سيد حد بالغة باللابي قبلها إذا مدى الصوماليات ما أنت ما دام ولا توبري أبني جودة كفلينهين وحن عطسنا هنا إن سدك دك قبل كاس إذا من لوجيو ولب إذا مدى سدك جاركو توبرنا سبيشال كا أو دنب يو جورجوري كم يدين إن هالكالجي قبل كاس هو قبل دت كيسة دياروهين إن إزدفاعان دت كيسة إن اللي دك على ما شاف دياروهين كلي أكالم أباهن مركو حن عطسنا هنا إذا دولة الصوماليات كعطسنا هنا شعب كاس دروف تلوغا فائدة سنة إن ست دخصاء إذا ما كسو عدد دولة فدرالك أو قلبي سن أو كوي توبردي قدن بي لسوسي إن هالكاس لسو غارسيو وان اوغنا هاي لفت غرينا هوري وديدة إن لغي عيدن كميشا لو دياري لور قوتا لدياري لوغو تلقل إن بايدابا إيو حضر بلغي لفت غرينا ديدة إساقو او أركاي حاليس كو أي كوتا هاي إن ميشا سايو حرحرنات واحد اوكتين يدونا لتيجي كارين دوينوناي ama maanya fulko iyo 2 kilometir u jirta inuu dhibaato ka wada degmada Birdaale shacabkeeda maalin walba ku dhibaato inay u diyaarad u qaaday waxaad ogtiin in dhibaatooyinkiisa degmooyinka Koonfur Galbeed intooda ugu badan dagaaluhu ka wada isagoo diyaarad ku daabulay ciidankaas wuxuu awoodi waay in maanya fulku tago laakiin wuxuu ma taqaan awoodaa inuu isku dirka beelahaas iyo joogitaankaas sharci darada uu sii wato marka waxaan leenahay arintaas dawladda federaalka mas'uuliyad ka saaran tahay dawladda federaalka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku codsanayna koow abniga deegaanadaas idinkay mas'uul idin ka saarantahay waa in si dhaqso ah ciidan loo geeyo labo Koonfur Galbeed daawadeedii caafimaadkeeda iyo inay shabaab iska xurayaan waxay ku xirantaa in doorasho laga qabto in si degdeg ah doorashadii loo madlanaa oo November ah waqtigeeda la dhaafin taas aan ku baaqayna aad baad u mahadsantiin salaam aleekum waraxmatullah waxa saacadan xilligan la joogo halkaana keenay oo aan rabnaa inaan ka hadalno ummada Soomaaliyeed aan u cadeeyno dhacdadii ka dhacday gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudur oo shacabka Xudur la isugu keenay meel banaan la tilmaamay inay kaga hadlayaan halkaasii inay rabaan ciidamada Itoobiya inay u joogan ciidamada Masarna aanay meesha iimaanin runtii dhacdadaas shacabka reer Xudur waxay Soomaali guud ahaan marqaati ka yihiin nafurka iyo xoreynta iyo ka warheynta deegaanka kaalinta ay ku jireen waxay ahaayeen shacab deegaankoodi xasiliyay ka adkaaday aboodna u lamaanta di dawladda federaalku meesheedu ku gaarto inay deegaanadoodi xasiliyaan oo gacanta ku haystaan in shacabki maanta arin dawladoodi mas'uul uga ahayd xildhibaanadoodii dadka ku metela dawladda federaalka mas'uul uga ahaayeen laga soo dhawaajiyo oo la yiraahdo waxay ka hadlayaan qadiyada Itoobiya iyo Soomaaliya u dhaxeysay oo waxa aad looga xumaado Soomaaliya Itoobiya qadiyada u dhaxeysa waxa mas'uul ka ah oo mandate-keedi maanta haysto xukuumadda joogta dawladdan joogta mas'uul ka ah waxaana kula xisaabtamay uu joogo matalayaashi shacabka reer Xudur iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed ay u soo dirsay dawladda federaalka ayaa kula xisaabtamay dawladda federaalka go'aamada ay qaadanayso oo ah ciday mas'uul ciday heshiis la galeeyso hadii dawladda Itoobiya heshiis la galeeyso u joogayso iyo hadii dawladda kale ay keenaysaa iyada xur u ah dawladda Itoobiya ayay heshiis la gali kartaa oo sidii hore heshiis u la gashay u joogtay dawlad kale ay heshiis la gali kartaa illa siyaasadeeyo shacabka masakiinta ala khalkhaliyo amnigoodi dhibaato loo geysto waa wax aad looga xumaado reer Xudur waxay la mid yihiin shacabka Soomaaliyeed maanta raali kuma aha badoodi in la qaato raali kuma aha dhulkoodi in la qaatana raali kuma aha dhawaaqi iyaga ka soo yeereen kama turjumayo inay raali ka yihiin badda Soomaaliya maanta inay la qaato kama turjumayo laakiin waxay ka hadlayaan amnigoodi
iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ayay dareen ka muujinayeen maamulkii deegaanadaas haystay ayaa waxa uu maanta u istaagay inuu siyaasadeeyo dareenka shacabka iyo amni daradii haystay inuu uga faa'iideysto in uu ku abaabulo arrimo siyaasadeed iyo maandid abuuris inuu ku abaabulo ayaa go'aan ku gaaray waxaana dhaliisha yeelanay waa maamulka dawladda Itoobiya dawlad aan jaarnahay oo dawladda Soomaaliya heshiin karaan ay kala tagi karaan oo go'aankeedu uu ka dhaxay labada dawladood waay waxa la isku haysta maanta waa badi Soomaaliyeed go'aankeedii heshiiskeedii waxa uu ka socdaa fagaaro caalami ah oo labada dawladood lagu hadalsiinayo ayuu ka socdaa waxaan anaga marqaati kaga nahay oo aan rabnaa in mar waliba aan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sida hadda ay u socoto qalad nooma muuqdo maalinkii qalad uu noo muuqdo aan dawladda Soomaaliya aragnana in qalad oo dhulka iyo badda Soomaaliyeed ku dhawaaqaysana waa ka hadlayna ummada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u cadeeyo reer xudur shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay la mid yihiin reer Koonfur Galbeed ay la mid yihiin raali kama aha in bad iyo dhul Soomaali ay leedahay dawlado kale la siiyo laakiin waxa ka dhawaajin ay ka hadleen waa amnigoodi inay xaaladaasi ay ku jiraan oo ciidamada sheegay la joogaana shaki kuma jiro oo waa la wada ogyahay waxa la rabaa dawladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba inay u istaagaan deegaanada Soomaalida oo gacanta cadawga ku jirna in la xoreeyo deegaanada gacanta Soomaaliyeed ku jirna in amnigooda la adkeeyo waa waxa la rabo in loo wada istaago aad u mahadsantiin salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh shirkeena jiraa'id waxa uu ka saabsan yahay sidaad wada ogtihiin ba dhacda maanta ka dhacday degmada Xudur ee gobolka Bakool aragtida xildhibaanada gadaasheeda taagan iyo kuwo badan oo kale oo deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed dhacdadaas ku saabsan ayaanu wax ka dhihi doonaa shirkeena jiraa'id arrintaas uu ku saabsan yahay wuxuuna u qoran yahay sidastan shir jaraa'id 30-bishii 8-aad 2024-ka annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee ku metela shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta ay taariikhdu ahay 30-bishii 8-aad 2024-ta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii maanta ka dhacday gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudur taas oo ay soo abaabuleen maamulka Koonfur Galbeed taasoo looga soo horjeeday jiritaanka qaranimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sawirada iyo muuqaalada maanta ka soo muuqday warbaahinta qaar kuwaasi ma ahayn kuwa lagu matelayay guud ahaan shacabiga reer Koonfur Galbeed gaar ahaan reer degmada Xudur sidaa la wada socono degmooyin badan ayaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay degmada Xudur ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku jiraan go'doon ay geliyeen qawaarishta nabadiidka ah sidaa darteed waxa aan dareemi karnaa cabsida iyo welwelka amni ay ka qabaan shacabiga deegaanadaas iyadoo ay ahayd in maamulka Koonfur Galbeed ay ka xoreeyaan qawaarishta ku habsatay deegaanadaas iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida la wada og yahay qorshihii la dagaalanka qawaarishta ee loogu xoreynayay gobollada iyo degmooyinka dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay waxay ka bilowdeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Koonfur Galbeed oo diiday in ciidamadii la geyn lahaa iyo saanadii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanadaas sidoo kalena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaariyay ugu yaraan 2 guuto iyo dhismo xero cusub oo lagu dhisi lahaa magaalada Baydhabo
تاس او لوغو تلغالي ان لوغو تاببرو ciidamada gaarka ah ee danab balse sidii horaba maamulka waxay si cad u diideen in qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo jeediyay ee la rabay in ciidamadaas lagu tababaro ayay ka hor yimaadeen Soomaaliya Soomaaliya waa dal madax banaan waxayna xaq u leedahay in ay go'aansato ay heshiis la gasho cid allaale cidii ay doonto sidaasi darteed dowladna xaq uma laha faragelin siyaasadeed mid gudaha iyo mid dibadda toona dowladda Itoobiya marnaba xaq uma laha in ay faragelin ku sameeyso madax banaanida jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay guud ahaan dalka Soomaaliyeed sida la og yahay nidaamka ka jira koonfur galbeed ee waqtigiisu dhamaaday wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu isaga horkeeni lahaa shacabiga reer koonfur galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya joogitaankiisa sharci darrada ah ee koonfur galbeed waxay qatar ku tahay jiritaanka qarannimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed sidaa darteed xukuumadda federaalka ah waxaan xasuusineynaa falka uu ku kacay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday in ay tahay fal qiyaano qaran ah uuna mudan yahay in lagula xisaabtamo sidoo kalena waxaan ka digaynaa oo ay wararka nagu soo gaaraya in abaabulo kale ay ka socdaan degmooyin kale oo la rabo in shacabiga lagu maran habaabiyo in maxaan ku yiraahdaa dowladda Soomaaliya iyo shacabiga sida la isaga horkeeni lahaa wax aan jirin iyo adaawad kale aan jirin loo abuuri lahaa wabillaahi towfiiq.